بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقو ومبارك دي قادن معلم الله وحبرتن كسلام يا دمان أرداد قالقا الصوماليات كنو الطافة عالمك وحن ديقا لقد انجريش تا آنقا أبحي قاب أولينا وحن كبحي كلية ستر أولين كولج تاسو اي ديكتان أرداد فربادن قيبهان ديقنا وحكمي دا qayb aasaas ah oo loo yaqaan English Foundation taas oo lagu talagalay ardaygan hore u dhigan luqadda Ingiriiska laakiin imika doonaya inuu barto waxaanu bixinaa ardayo sidoo kale qayb loo yaqaan intensive English courses ama koorsooyin degdeg ah taas oo ardayga loo dadajinayo waxa kamid ah grammar courses nahwaha luqadda Ingiriiska writing skills xirfada qoraalka aan also general spoken course iyo course aan ugu talagalnay ku hadalka luqadda ingiriiska course kaas oo ardayga si live ah lagu dhigo oo ardaygu si toos ah macallinka hor imanayo taas oo macallinka wada sheekaysanaysan isla markaana ardaydi taafa caalamka noola aad kula hadlaysaa luqadda ingiriiska courses waa koob bixino waxa kala ardayda seenaa buugaag loo yaqaan additional english books buugaag dheeraada sida buugga meegaha newcastle bookies iyo buugaag kale oo loo yaqaan side by side bookies koorsadaas oo dhan insha Allah waxay diyaar kugu yihiin qaab online ah kulliyadda Citra online college kuwana waa qaar ka mid ah koorsada aan bixino bal hadda ila eega bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa mubaarak de qaadan macallimullah dhammaan ardayda qaaliga ee dhigata writing skills ka xisadan maanta waxaan ku siin doonaa waxa loo yaqaan advice ama talo ku saabsan how to improve your writing skills sidee baad ku horumarin kartaa xirfadaada qoraalka waxaan soo qaadan doonaa hadaba ardayo qodobba ay tahayn dadka luqadda ingiriiska ku takhasusay kuwaas oo marka raacdo ka caawin doona in writing skills ka soo mahab qoraalka xirfadaadu u noqoto mid aad iyo aad u wacan xisada hore marka ardayo aan soo fahanay paragraph ku xiyaay maanta waxaan qaadanaynaa hadaba structure of a good paragraph paragraph ka fiicani qaab dhismeed buu leeyahay siba loo rakiba siba loo dhisa qofka hadaan u paragraph ka qaabka loo rakiba ma qaaciis ama formatkiisa aanu garaneyn paragraph ki quruxda badnaa ama loo baahna ma qori karo this is structure of paragraph qaybtan oo ardayo marka writing skills ka hadlano buugeena wuxuu ka waramaya qaybta loo yaqaan saddex qaybood marka hore ardayga waa in laga dhisaa qaybaha hore wax la yaqaan grammatical skills xirfada grammarka oo ah qaarta waa inuu bartaa sentence ku qaabku isku hayay kadib waa inuu bartaa compositional skills oo gudba culus waa inuu sameyn karaa conditional sentence ku qaybaha ku baro qaybtee waa zero condition waya waa zero ee condition qaybta aan maanta qaadanano waxa loo yaqaan interrogative pronouns interrogative dad buuga haysto waa buuga buuga 64 haddaan haysana notebook-aaga la soo baxsi aad cashka u fahanto marka qaybtan waxaan ku qaadan doonaa maanta ka hadli doonaa interrogative pronouns waxaan ogaan doonaa waa maxay interrogative pronouns ku interrogative pronouns farqi baa u dhaxaya letter iyo word letter ku word ku waa xarfe isku tagtay marka maanta mar dhaw marka la tinayaa sta word baa loo tinayaa inta marka la fahanno let us continue to the next waxaan qaadan doonaa insha Allah dialogues wada sheekaysiga ama wada ku yaala buugeena general spoken book unit ka todobaad een waxaan kaga hadli doonaa arday marka agree and disagree sideeba qofka wax lagu raaca ama sideeba lagu soo horjeesada oo loo khilaafa ama waxa uu leeyahay loo diida marka samayga samples ama some conversations ayaan soo qaadan doonaa oo arintan ka hadlano bal waa kan casirkeena arday oo qof walba ilaag in ka maahal kale maaha oo kale waxa marka leeyahay say waa dhahay ama yiri say waa dhahay ama yiri marka sideeda arimaha ka soo saarnay wada sheekaysi kuwaad hadii hadaba aad ku qanacday ardayo ama daawade muqaalada kulliyadda Citra online college waxay ku soo dhawaynaysaa gacmo furan si aad faahfaahin dheeraad ah u hesho qaabka loo dhiganayo qiimaha iyo sida loo socorayso nagala soo xidhiid telefoonada shaashada ka qoran ama ku dhufaalka ay ku qorantay sendi si aad noola soo xidho mahadsanidiin dhamaantiin